adduunyadani waxa ku nool dad caadi ah iyo dad caqli badan maskax badnidu maahan macnaheeda in aad ku wanaagsanaatid xisaabta ama darajo sare aad ku wadato maadooyinka waxbarashada balse caqligu wuxuu qofka ka caawiyaa qaadashada go'aamada saxan kuwaasoo ku aadan noloshiisa iyo nolosha dadka ku hareeraysan maanta waxaan idiin soo gudbinayaa 10 waxyaabood oo ay ka fogaadaan dadka maskaxda badan ma ogolaadaan gafafkoodii hore inay ka hor istaagaan aayahooda dad ahaan dhammaan waxaan u samaysanahay in aan qaldanno ma filayo inuu jiro qof aanan gaf ku dhacayn ha yeeshee gafka ma ahan wax dhibka ah ee waa qaabka aan ula dhaqanno ama aan ugu falcelinno dadka waxgaradka ah waxa ay rumaysan yihiin in aanu guul jirin gaf la'aantii sidaa darteeda uma joojiyaan haddii uu gaf ka dhaco waxbay ka bartaan wayna ka gudbaan maxaa yeelay waxa uu ogsoon yahay in aanu wakhtiga dib u soo celin karin si uu u saxo gafkii ka dhacay oo ay tahay in uu diiradda saaro waxa soo socda iyo hadda taagan Soomaalidu waxay tiri wax tagay tigsimaad ma leh taasina waa sababta uu qofka garaadka leh uu u arko gafka oo bata waa fursadaha guusha oo tarma sida darteeda noqo wax garad oo ka tusaale qaado gafkaagii hore ana uga rajo dhigin aayahaaga dambe waxay ka gudbaan aragtiyada diidmada ah socdaalka nolosha ma ahan mid sahlan haddii aadan sidee tahay ula falgelin dadka kugu hareeraysan waxa hubaal ah talaabo waliba oo aad qaado in dadka aragtiyo kala duwan ay ka qabi doonaan qaarkood ah kuwa wax dhisa kuna salaysan taageero halka intooda badan ay yihiin aragtiyo hor taagan horumarkaaga isla mar ahaantaana niyad jab iyo liidid ku salaysan qofka caqliga badan waxa uu had iyo gooraale dhabarka u jeediyaa aragtiyada diidmada ah maxaa yeelay waxa uu ka dharagsan yahay in aanay ku soo kordhinayn isdhiibid iyo ka quusashada ujeedkiisa mooye marnaba ha filin in dadka oo idil ay ku wada dhahaan haye hase ahaatee waxa dadka waxgaradka ah ka soocay inta kale waa xulashadooda iyo adeegsiga aragtiyada si ay u horumariyaan waxqabadkooda had iyo goorna waxa ay eegaan galaaska barka buuxa kama baqaan inay waajahaan dhibaatooyinkooda nolosha tani waa mid aan dhibaatooyin badan ka marnayn ha yeeshee dadka caqliga leh waxa ay had iyo gooraale u diyaarsan yihiin xalinta dhibaatooyinkooda iyagoo isla mar ahaantaana u maraya wadooyinka ugu fudud kuwaasoo ugu degdega badan taasi oo ay dadka kale kaga gedisan yihiin maxaa yeelay dhibaatada oo laga weecweecdaa ma ahan xal balse way sii adkaysaa xaaladda wayna isku cakirmaysaa taasi oo dhalin karta dhibaatooyin kale oo hor leh ma ogolaadaan inay saamayso aragtiyada dadka kale wax lama huraan ah inaad dadka garabsato si aad u gaartid bartii aad tilmaamatay waa inaad ku tillaabsataa aragtiyada dadka ku jecel kuwaasoo isku dayaya inay ku wanaajiyaan kaana garabsiiyaan howlahaaga balse waxa aanan la iska indhatiri karin in dunidani ay ka buuxdo dad xunxun kuwa jeesjees badan iyo xaasibiin kuwaasoo aanan ku salaysnayn aragtiyadooda nacib mooye hase ahaatee dadka garaadka leh marnaba ma ogolaadaan aragtiyada rajadhigga leh balse waxay uga dhaqaajiyaan bartii ay ku maqleen taasina waa tallaabo u baahan garaad haddii aad dhahdo waxaan dhegaysanayaa dhammaan waa mid aanan suuragalayn maxaa yeelay dhammaanteen kama aragno dunida hal dhinac marka adigoo adeegsanaya garaadkaaga hareer mar oo wakhti ha ku lumin aragtiyada faraha badan maxaa yeelay wax macno ah kuguma fadhiyaan ma lumiyaan waqtigooda dunida waxa ugu qaalisan waa waqtiga waxa la arkaa in aad iibsan kartid dahab ha yeeshee ma iibsan kartid waqti qiimo waliba oo aad haysatid sidaa darteeda dadka caqliga badan waxa ka dhaadhacsan in waqtigu uu yahay hantida ugu muhiimsan ee lagu qarash gareeyo guusha mana ogolaadaan in ay lumiyaan waqtigooda qaaliga ah waxaadna arkaysaa inta badan inay u qaybinayaan waqtiyadooda waa aqris iyo jimicsi shaqada iyo qoyska madadaalada cibaadada iyo hurdada noqo qof waxgarad ah oo ku bixi waqtigaaga ka dhidhinta yoolkaaga hana ku luminin waxyaabo macno kugu fadhin ma fishaan natiijo degdeg ah qofka indheergaradka ah waxa uu og yahay in dulqaadku uu ka mid yahay wadooyinka ugu muhiimsan ee guusha ininta ama mirta markii la beerana isla mar ahaantii ma miro dhaliso wax lama huraan ah in la daryeelo oo la waraabiyo in badan si loo helo miro macaan badan ugu dambayntii noloshuna waa sida oo kale oo taa kama gedisna maxaa yeelay riyooyinka iyo hamiyada aan leenahay waa ininta aanu beeranayno sidaa darteeda ma filan karno natiijo degdeg ah inagoo aan dulqaad fara badan iyo dadaal labalab ah muujin oo aan in badan ku dhibaatoon markaas waxaa goor dambe dhadhamin karnaa macaanka ay leedahay guusha sidaa darteeda noqo waxgarad oo muuji dulqaad kuna dhabar adeeg riyooyinkaaga iyo hadafka aad leedahay maxaa yeelay alle ma lumiyo abaalka samafalayaasha diiradda ma saaraan waxyaabaha aysan xakamayn karin maalin la arko waxa aan la kulannaa waxyaabo aynan taag u lahayn inaan wax ka bedelno sida wadooyinka oo xirma cimilada ama dabeecadaha dadka qaar oo aan xishoon qofka waxgaradka ah wuu isdejiyaa xaaladaha caynkan ah marka uu la kulmo maxaa yeelay waxa uu ogsoon yahay inuu ka caroodo arrimaha noocaana aysan dhib ku ahayn naftiisa mooye sidaa darteeda noqo ruux caqli leh oo wixii gacantaada ka baxsan u muuji dulqaad haddii uu qof jaahil ah kula doodana iskaga dhaqaaji oo sidiisa ku nabadgeli
waqtigooda kuma lumiyaan kuwa maangabka ah qofka caqliga leh waxa lagu yaqaanaa in uu abuuro fikrado badan iyo sida uu wax uga gudbi lahaa wax kalena uu gaari lahaa waxa ayna aad uga weecdaan dadka caqliga yar kuwaasoo ku nool nolol aan macno lahayn maxaa yeelay waxay ogsoon yihiin in qofka ay waqtiga la qaataan uu si weyn u saameynayo noloshooda noqo qof wax garad ah oo xulo qofka aad doonaysid in aad ku bixiso waqtigaaga iskana hubi inuu u qalmo maahan kuwa isla weyn qofka inta uu caqligiisa sii kordhaba oo uu in badan yaqaano waa inta uu ismoodo mid aqoon daran oo ay wax badan ka dhiman yihiin mana arkaysid qof caqli badan oo ka hadlaya waxgaradkiisa iyo inta uu yaqaano maxaa yeelay dadka caqliga badan way ka xishoodaan inay garaadkooda iyo guulahooda kala hadlaan dadka oo kuma mashquulaan arrimahaas balse waxa ay ka fikiraan in dhaafsan dadka caadiga ah faankana maahan wax lagu yaqaano qofka caqliga leh mar waliba waxay dhahaan waad mahadsan tahay muujinta jacaylka iyo la falgalka bulshada waa waxa inaga caawinaya in aan si dhib la'aan ah ku noolaano taasi oo isla mar ahaantaana farxad gelinaysa dadka kugu hareeraysan kuna jeclaysinaysa bulshada aad ku dhex nooshahay markii aad qof u gafto si fudud raaligelin ku bixi haddii lagu samafalana mahadceli maxaa yeelay dunida wixii aad baxsato unbaa kugu soo laabta adiga aragtidaada maxaad is leedahay dadka waxgaradka ah way ka digtoonaadaan haddii aad taqaano waxyaabo kale oo ka dheeri ah tabankii aan hadda soo xusnay inagu reeb qaybta kommentiga waan wada akhrin doonaa dhammaan iskuna dayaynaa inaan ka soo warcelino haddii aad ka heshay muuqaalkan like si aad ula wadaagto asxaabtaada xogta aan soo dhigno share garee waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijyo iyo muuqaalo kuwan la mid ah kuwaasoo aan ku kobcinayno garaadka bulshadeena haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe dheh channelka gambaleelka yarna taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaal weliba oo cusub